دي 4.5 ku socotay xilibanada saaxiibadeeda ahna waa salaamaya howlwadeenada iyo baaxda saxaafadda wasiirada sharafta leh wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulista hawada iyo tiimamkoodana si qurux badan ayaan u salaamayaa mudane guddoomiye runtii wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka kolleybo ag fadhiya waxaan u malaynayaa wejiga maaragtay ee dowladnimada iyo xukuumadda haddaan codka golaha shacabka anoo xubinta aan ku leeyahay cabirayo runtii waxay inaga mudan yihiin ixtiraam gaar ah waana runtii dad sumcadda dowladnimo marka loo fiiriyo annaga iska dhaafay caalamkii ayay maanta ka mutaysteen wax badan ay qabteen iyo waxa ay inaga mudan yihiin mar weliba waxaan jeclaan lahaa inaan siino mudnaantooda laakiin shaqada iyo hawsha taalla su-aalahana qaabka ee wax loo weydinayana sidaa tilmaantay inay noqdaan kuwa annagana maaragtay noo cuntama shacbiga soomaaliyeed ee dhegaysanaya ama la socdana ay u cuntami karaan iyagana markii wax laga weydiiyo jawaabtay bixinayaan ay cuntami karto wax iyaga mudan in la weydiiyo ayaa jirta iyo waxaan mudnayn doodda way isdhexgashay waa dareemaynaa wasiirka maaliyadda way fiicnaan lahayd hadduu la socdo wasiirka difaaca ma joogaa wuu mahadsan yahay laakiin waxaan ka jeclaan lahayn in shir guddoonkana yidhaahdo sababta aan u leeyahay waxay tahay meelo iskaabayo oo su-aasha wasiirka maaliyadda keliya aanan la weydiin karin ee laakiinne wasiirka difaaca inuu jawaabo ay ku habboonaan lahayd darteed ayaa mudane guddoomiye uu leeyahay inuu jooga fiicnaan lahayd hadduu joogana arrintaasi isaga ayay si gooni a u taabanaysaa maxaa yeelay wasiirka boolis iyo asluub iyo nabad sugid iyo wasiirka maaliyadda isaga wax lagama weydiinayo budgetkan ee hadda si maaratay ee degdega ah ee ciidan baahidooda la rabo in lagu daboolo baahi ciidan baa lagu soo sheegay 8,000 noo sheegay waxaana lagu salaysiiyey ciidan laga jaray raashinkii iyo saadkii iyo wixii ayaga xuquuq ay lahaayeen annaga baarlamaanka soomaaliyeed waxaa nala weydiistay in la siiyo maxaad ka qabtaan afaanku niraahdo lama siinayo aniga iguma yaallo kolleybo saaxiibadaydana badi qaar baa yidhi maaragtay waa in la siiyaa xuquuqdaa 3 bilood ee xildhibaanadaas maaragtay ayaga ay tilmaameen ayaan la qabaa su-aalaha ee logiga ah ee xooggeeda saaxiibkayga aan la qabo xidig uu jeediyeyne waxay ahayd lacagtan sababta loo joojiyey inay xildhibaanada ay ogaadaan waa loo baahan yahay aniga weliba constituency-ga aan ka soo jeedo gobolka shabeellaha hoose soomaalidu waxay tidhaahdaa umuliso iyo idin uunsi siday wax u ogyihiin uma sheegaan meelaha badi ay ka timid dhibaatada ayaan ogahay laakiin aniga ima taagna maanta baaristeeda guddiga difaaca ayaa laga rabaa madane guddoomiye haddiiba cid noga soo bandhigayso haddii aan baarlamaan ahaan aan dhexdeena isweydiino haddii kalena wasaaraddii difaaca ayaaba joogtaba laakiin wasiirka maaliyadda waxaan ku ammaanaynaa asaga iyo tiimkiisa baahida ciidan ee loosoo gudbiyey inay baarlamaankii hor keenaan baarlamaankana beri uu ka noqdo la xisaabtankana waa halkiisa marka guddoomiye waxaan soo dhowaynayaa in aan lagu eedsanin baarlamaanka baahida ciidamada sida ay wax u jiraan iyo qaabka iyo wixii keenay iyadoo sida la tilmaamay loo baahan yahay laakiin in aanan xujo ku noqonin in lacagtaasi baarlamaanka diiday la yidhaahdo aysan dhicin ee la siiyo taasaan qabaa waana soo dhowaynaynaa ciddii markaa ee u baahan inay ayada wax isweydiisane mudane guddoomiye waxaan ku raacinayaa waxaad moodaa guddiga maaliyadda iyo guddiga difaaca inaysan isla soconin arrintaasna guddoonka iskale waxaan jeclaan lahayn baarlamaanka inayan u muuqanin loolan inuu jiro ayagoo labadaba maanta naga wakiil ka ah noona qaabilsan hawshan wax ay ku midaysan yihiinna baarlamaanka la horkeeno waa mahadsantiin xildhibaan muna